بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والمواله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلتو وعنا ونكسن داوضي الميل كستو جوكتان كسو رواد برنامج كيني دين تيان ورشو تطبات كستك داوتان تلفيشك عالمي جهو كيبل تيفي. برنامج كينا ماانت هو حلقة دي أفراد، أما برنامج كي أفراد ايكو سابسنا تاريخ دي أرر كيلو يقاني أرر كوحدة ده أما أرر كوحدة الشباب الإسلامي أرر كدلي يارد الشباب كميدو دي oo xubnaha ugu firfircoonaa oo ka mid ah Dr. Maxamed Cabdi Daawud oo barnaamijkan si joogta ah inooga qayb qaadanay taariikhdeedina inoo soo jeedinayay. Doktorka aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa waqtiga dheer ee uu nasiiyay. Doktor Murad Kowad, kasoo dhawaada barnaamijka. Marka labaad waxaynu marinayeen xalqadii afraad baa maanta inoo bilaabaysa. In badan waxaad ka soo sheekaysay muddadii ay waxdadu bilaabantay iyo sidii ay hawlgalka u sameysay iyo waxyaalihii ugu muhiimsanaa ay waqtigii hore qabatay iyo meelihii ay ku faaftay ayaynu ifara badan ka sheekeynay. Marka caawa waxa uu noqonayaa barnaamijkan inaynu ka hadalno 1975-kii wixii ka dambeeyey. Marka ma jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo islaami ah oo idinla bilaabay hawsha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii maalintii hore baa inay yar ka bilaabanay waxaa jiray xarakada loo yaqaano tabliig. xarakadaasi halkii ugu horreysay ay ka bilaabatay dalka Soomaaliland, waa Soomaaliya in general, yaan oranay Soomaaliland waxay ahayd magaalada Hargeysa. Ninka bilaabayna wuxuu ahaa sheekhan imakaba masuulka ka ah, magaciisuna yahay Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal. Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal markaa hore ee aan mataqaana xarakada dacwadda waxada wadnay nin xiriir nala leh haba yaraatee muahayn nin isku tacallujiyay inuu dacwad bilaabana muahayn. Mar keliya ay ilaahay qalbigiisa in 75-kii markay ahayd ilaahay soo geliyey. Markaa wuxuu bilaabay in xarako cusub oo markaa taayadiina ka duwan inuu aasaaso totally dee maxaan ku dhahday, laakiin ujeedada u socota ay tahay mid ah ummadda bulshada bulsha weynta yacni islaamihii, odayaashii, dhalinyaradii, mutacalimiintii, dadku iskugu wada mid. Markaa waxba dee ma helayo dadkan maxaan kula xaraysane ama mutacalimiinta caynkaas. Laakiin markaa uu bilaabay wuxuu ku bilaabay inuu bulshada qaybaha aan cidba gaadhin uu gaadho, oo ay ka mid yihiin dumarka waaweyn, islaamaha, odayaasha, deedma wareego gobollada iyo guryahaba iyo maqaayadaha iyo meel walba uu ku sameeyo. Markaa Ismaaciil shaqo runtii aad iyo aad ballaaran ayuu berigaa 75-ka uu bilaabay, waxaanu noqotay shaqo waarta oo ilaa maantada jirta uu geeska Afrika oo dhanba gaadhay. Laakiin annagu wax contribution-a amba wax taageero oonu siinay Sheekh Ismaaciil haba yaraatee may jirin. Inkastoo dee Sheekh Ismaaciil isnaqaanay oo maxaan ku dhahday dee berigaa hore nin raargeysa oo dee aanu qaanay, haddana markii dambena naga dalbaday isagu inaanu taageero siino. Waan ka xumahay taageeradii berigaa maanu siin, sababtoo ahayd annagu markaa u arkaynay in maxaan kula culays badanay xagga dowladda naga saaran yahay, isagana umamay fiicnaynba oo dee anagu maadaama aanu siyaasi nahay haddii aanu siyaasaddiisa geli lahay dee isagaba in halkaaba lagu baktiyaba aynu inkastoo ka wax baktiyaa ilaahay yahay subxaanahu watacaala ee rabbina aadnaan waxba tal. Markaa shaqadiisaas waxay noqotay shaqo runtii mubaaraka oo dalka oo dhan gaadhay, dhaaftay dalka Itoobiya gaadhay, Kenya gaadhay, adduunka oo dhan gaadhay, meel walba gaadhay. Oo dee markaa aad odhan karto waxa weeyeyhin ilaa imkana si fiican u socda. Marka isagu fikirka markuu bilaabay idinku markaad bilowdeen waxaad ii sheegtay dhinaca imika waxdada marka dib ugu noqono idinku markaad bilowdeen waxaad bilowdeen iyadoo niman odayaalo oo odayaashii hore culimadii hore ay aad ugaayeen qayb weyn haydi ka siiyeen oo culimadaada wax ka dhigan jirteen iyo dhalinyar xamaasadaysan inay isheleen, waxaad ka warantaa isagu fikirka xagu ka keenay? Isagu fikirka wuxuu ka keenay waxaa markaa yimid waa laga yaabaa inuu dibadaha uu bixi jiro baycmishar buu ahaa Smer Bark iyo waxbuu iibin jiray. Markaa inay cid tabliiqa dibadda iska arkay, laakiin anigu saan u haystay. Markaa waxay ahayd qolaa timid Pakistan iyo muyo waxay ahayn ba Hargeysa yimid. Markaa masaajidka weyne aan kuu sheegay isagoo ku dhismay oo markaa aanu kala qaybsannay masaajidka waxaa imaam ka noqday Faarax Wadaaj oo Ansaaruddiin waan wada ilaa markaa markii annagaa dhisnay buugta wadaanagii dee ku dhisnay bergiisdii aan xalqad door ka sheegay kudurbishan waa kii dee nucuur masaajidka markii dambe nagu waafaqay masaajidku laga caagay waa nagii dhammaystiri jiray. Masaajidka weyne ku yaala maxaan kuraa bartamaha magaalada Hargeysa ama dowladda hoose agteeda ku yaala ayaa waxaa markii dambe qaatay anagu waxaanu qaadanay muadinkii waaxda shabaab islaami muadinka la siiyey sidee ay culimmadu uga wada qayb gasho. Ansaaruddiintana waxaa la siiyey imaamka masaajidku Faarax Wadaaj imaamka ahaa
المحان كل هذا خطيب كل واحد نقضي شغل عبد الرحمن كاريه ومساجد دي حرارو دو كله وبركة تكنشري أي حاجة نسوي رجع تدا الشيخ خامان تجمع هاي سو شاعر كاريه هالك هكذا أنت كنا شعر هذا جايز مركا كوب رتيف بين تبان لا هاي هاي مساجد هذا هدي لقى لقى بحاله ومشكلة موجود مركا أنت بضد نلا نلا صوم نلا تعاطف أيه أيه ضد كسرني مك مساجد الله كله حديه بواي مركا أنا من باكستان يا أيه هالك كسوت تجي يسقنا سيف عن أيه مساجد كإسماعيل هي حرتها باكستاني ده مش لوجو سودوي مركم مساجد كسر ده تبلوك سمايا عايز كده كده هنا سحران وهو دليل حامك قرار يجو هل كاسان قرار يا 75 كيلو مركا كبلام مركا فكرة وان هل كاسان على تي إسقى أي أحد لكن مركي دم بده والله حريري تبع عدي وين ده تبلوك أحد مركا سياسة سياسة ده كتيرين وهم كتيرين لكن أي تاي وان ده عدي لا هي ده كل عبادة الله وها نو يلا هي لو دين توضع برتان وعين كاس وين بدت كواوين هل كانوا أنا قدر نيرة أن متقن مركا كيستمرني حب الأعمال إلى الله حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام إلى الله أدومها وتيوات وإن قلها إيراد تهضيب بضا ترمى إن شاء الله هذا يضمن شخص إسماعيل عمر كاورا يكسر وقبطي ودومها النقصة وجزاك الله خير دكتور محمد واحد كاورا انت أن السوقو إذنك فرق كلي إذن لحيين مركا أي وضب نبدين ودينو بدكو باقسان إذنكو واحدة دي ونبقى دليرتي هذا دو حب رسين إذنكو السوقو نوادي قيلة حق أدتك وويب أود ساري فرق كله ده حي حي دار مساسين ما نسكاه وهاي هنتوا ذا كي علمك كله سلام الله عليك أي مكسور شيء وهاي مكسور شيء ده ما ممكن سياط برا حكم كبابي وهاي حنوار كنا نقول ده انقلاب معني سو حي توجو توتر تعار تلام قبل الوقت مركا حكم بو بابي حب بارو كويستا حبوا بقى ده عن رضا يدو كين وحويديو ده محام كله بالمجيدة دي سي علمة دي سي وحسو قال مو زمان وحسو علمة دي لايو وحسب أنه مركي وقبصته وقد ضانو الدرج سياد برا سجست النايك أي ده أنه تشوجنون جو تشوج بركا كا وإذا ددي مركا معلمين تناها قرء وإلي وحن كورة تلين هنا هنا سرعة الإسلام كا ولا جسود ده روح البعضكم حكمت وحبن فيه إني مركي السنة دي كوبية تدوات كي ولا هي تدوات كي جاري وروح عن قرء يعني قوير نكتو تجار ترى قوم مقاضنا يعني شرعة الدولة وحي عضو قرتين عجيب كاي علم القرء ودي أركي مركا سألوا حكي يقول بهدولك علم كل سنة والعلم كل سنة ودولي موضوع الديد يدي وهذا المرك ده علماء اللي انت وهذا حرق يدك وكوتشي وهذا الدل كيدك ما لا يعني ها وكوتشي سو كرمس وحا سو دنت وحنا لا نقضي وحا مخان كره ده انا كاكسري مركا وحان او بقناي با ان دلكن دينتيسو اي سبتشو واي واري اكو شيغو دينتو ويرايد يعني علمادي هوره ايه دينتي نو هيسينا واكون بلاباي ان قادكي يخريحي انت قاد خريحي كتغان اي كو قاد كو مشغولان وخريحي بابا way xariiqo wada baabey oo qaad ku markii uu xariiq la baabey xariide xariiheen uu waxa ahaan jaamacadaha madiniga makkiya asar ku yaala kuwa u dhigmo xaqqa cilmiga aan ka yareen oo deesi ajiib maxaan ku lahayn loo dhigo oo ninku deew waxu maxaan ku lahayn furuun kullu funuun luqad carabiga iyo xadiiska fiqiga iyo quraan hay al hay wixii uu baabay marka waxaan u arkayna dalkan inuu risk ku jiro xukuumadan hantoodaha ga cilmiga ku dhisan ay dalkan burburinayso marka ka qabta ayaa ka qabta ayaan anagu isagu se taas ma mu hay dawladana iyo hantoodaha cilmiga ku dhisan iyo waxna deemu galay ee wuxuu galay in ilaahay ka yaaba diin kale tukada cibaadada sameeya ilaahay xusuusta salaatul leelka uu ka caab ilaahay bariya waxa garan weeyaa ilaahay ku bariya in quraanka akhriya intaasay dahay ila maanta uu ku wada waan gartay jidaga la khayreen dr maxamed waxaynu u gelinaa maada waqtigiisa aan uga faa'iideysano ee su'aashina labaad ee muhiimka waxyaabii ugu waaweynaa sanadkii 1900 لحية تضباطك إلا سديدية تضباطك وحيالي أقوى وينا اللغو ما تشيران كارو أوركي وحددو هاي قبتان وحو هارونتين آدي آد أنغو موقتي دي هاركيسا مركي هورا تموكم كوسم عنو هاركيسا سفيا عنو قبرناي ودي سمعادة إيو دادك إيو وحو اسكولي دي هاركيسا أوردان يعني ماشي سوكالين هدي ينكو سكتريه دي هدي ينكو محانكو راضاي انترميلينة دبا oo dowrii ina kalka cal farabadan iyo nool baa in kiisa doonayay inuu ku darsado moogti dhalinyarada waxeed qof waliba in kiisa kula tiray waan nimankaas wanaagsan nimanka ku biir oo nusa aya waxaan markaa hadda sameeyay 76 kii 77 kii ilaa 77 kii ilaa 78 kii in aanu horta de ma ahoon hargeysay waxa leeyahay wax iskuul boardina
يا إنه كأبيه مركو تودي سفيا على حدا ده وبرتو ده تمكن كو قاره وحيو وحفدين كرئيس وقاره وحب وحبه جيو الله بس نقول ملها شو وحولنا يا مركو تلمين كي هاي أنباء أو ديس كدري وكشرو وارد كي بكون عسري إيه بدل حان كلا يعني بورد كعمود قالوا بورد كعمود ده بورد به يدي أنت أصلنا كشوف أما حولنا يا بورد كشيخ عن قالوا سقول كشيخ محان كلا بورد كا أما حولنا يا قلحو بهذا الجبل أما حولنا يا فارس ولا يس يسقلفت وائل كي من ذلك ويسقون ده مركز مركز صورة يا مركز أنا عن قلح قال مركز سقول هذا بورد نظر دمي هي أنا مركز يجنا أنا قبلني وحيلا تكلوا هذا أنا قبلنا واحد سي انتصف انتصف حنو قلت شيء ذا سي محان كلا هذا ربع أيامه محان كلا هذا عريس صار هبيني مالين إن أقوم تاسحود دا إسلامي هذا اللي يرضو أي كو ترينو كو قاتانو كو كبعانو كو برتان مركات محاضرات كو ديان كلا قوائن عشرة دون كلا قوائن دروس تفسير كان يحديث كانوا كلا قوائن وحاصان حوق يحوق لوغو مشغول مركات نوال ما نتي مسا كتابة دويقة آخر داي مسا قرآن كلا ما يسي مسا عين كسا ما يسي مسا الحديث قايب تاي مسا دبق داي مسا محاضرات بدا قيسي تاي مسا ميروض داي مسا موضوع بعض عيات عيات ما يسي وحاصون بعد ما نتود maxaan kula yaan ku wadi allah ilaahay ma hadaan ka tago tii markii hore aan ku jiray oo aan taa ragii hore ku bilaameen ya oo ahay totally in maxaan kula hadaay dhaqanka iyo hidaha ummadu leedahay ay waxdadu ku saleysnaato ku ekaato oo sidii odayaashu diinteena soo gaarsiiyeen aynu hayno taasi waxaanu ahay macal macaalinta ugu waaweyn markaa waxdadu lahayd moodi ya oo de aanu ilaalinaynaa oo nimutaana de aanu ku faareen markaa taas iyo xataa cilmigeedii oo haday noqoto xaq aqeedada waxaan ku raadahay oo dabargii hore aanu qaad aqeedada ashariga suugarmis ee aan wahabiga ahayn ama aan ahayn waxaan ku raadahay mu'tazilada ahayn ama waxaan ku raahan waxa ahayn aanu de aanu quluunkayga waaweynahay hore mar gadaal bin ku sheegi doonaa aanu ku soo dhaqanay yarar ka dambe waan ka mashquulnay inaan taa dib ugu dhigno oo waxaan qaadanoon ee siyaad baruma noo muuqday iyo falsafadkiisa iyo hadwada gan iyo waxa deedna timaan ku galay taas iyaga markaa wadaa wax ka maqnaa قولين كي حاجة دبيمي أي نقطة وطع لكن تاس تروس تا انتصف كانوا سوين مركي دب دينو حانو قانو مقبع عن هالكن حمر بيمك هذا عدو أي تجد وطع مركا دل يردي مركا محان كل سمنت سمن كي حالنا قشة وهاي سمنت سكس كي شقادة قارك أنا جو نهر ريسار قيسان كده ما يصنعي مركا سمنت سمن كي ما نو مركا أنا جو شقادة قارك ده ما يصنعي إلا أفرني نو مركا محان كل رجع وجره غوراي iyo ayaan markaa tagnay maxaan ku raahday xamar markaan tagnay markaa daacwad diibaan si ballaaran halka waan gartay ay u gali doonaayo waa sax waay qaybta noo soo socota ay taas noqonaysa waxdeen waxad iga warantaa oo kale in odayaash waxad ii sheegtay markii dhawayd in odayaashu markii muddo in caqabado iska jireen waxdada hadii jeer bilaa rafrooda hargeys soo gobolkan haystay inuu markii hore si fiican idin la dhaqmay haddana ninka lagu bedelay doonanigaas caqabado fara badan idin ka hor keenay caqabadahaas ay keeneen inay odayaashii culimadii waaweynaa inay dalka ka baxaan marka arrimahaas sida u dhaceen iyo waxay ahayd cumar salaad cilmini loo jiray buu ahaa cumar salaad raggii markii hore uu maxaan ku raadahay ee iska ahay aan aqoon caynkaas aan lahayn buu ahaa ee de iskaga soo ababay uu maxaan ku raadahay wixii loo odhan jiray gacaankiisii aad bara guloodaashiisii soo galay deedna xisbigii iyo hantiwadaaga ya ayuu markaas soo galay deedna wuxuu noqday halkan markii 1976 kii xisbiga si aad bareen 1976kii xisbiga hantiwadaaga ummadda soomaaliyeed buu sameeyey marka gobol kastaba cid baa uga wakiilahay marka isagu ninka gobolkan uga wakiilka ah ayuu markaa ahaa 76 wixii ka dambeeyey markaa wuxuu galay ninkaasi dagaal aan naxariis lahayn oo foolxun oo bashaca ayuu la galay waxdadii markaa wuxuu sameeyey inuu maxaan ku raahdaa dee ku diro xukuumaddii riboorda inuu ka bixiyo inuu yidhaahdo nimankani waa caynka caynka isaga laftiisuba markaa aanu arkayno in dee nin sharaabay wixii hantiwadaagii iyo dialectical materialismkii iyo wixii dee lagu akhriyey waxbuu dee ku akhrijo hantiwadaagii iyo caynkaasi iyo leylan iyo markas iyo waxaasi akhri jiray wabitaqaana markaa dadka ay odhan jireen bahalaha afkaartoodi ol dee raggaasa la amaani jiray markaa dee annaguna raggan aanu burinaynaa waa kuwa aynu markaa taataabanayna iyo afkaartoodu siday aanay dee cilmi ugu dhisnayna ay dee u tahay wax maxaan kulaa been u khuraafaad markaa ninkaas wuxuu bilaabay inuu aad iyo aad maxaan kulaa u galo wado wado 78kiina wuxuu ku guuray isagii baa bari saab laga dhigi doonaa deedna wuxuu ku guuraysan doonaa marku bari saabka noqda argeysa inuu albaabada u xidho maxaan kulaa rag farbado xarakada ahaana inuu geli doonaan iyagana u xidhxidho umataqaana qardho laga tuuro oo maxaan kulaa u ka mid ahaa cumar maxaan kulaahdaa cabdi maxamed cumar hadraawi oo maxaan ku dhahday reer maxaan ku dhahay ceer gaab ahaan jiray laakiin raggii SNSH 50-yadii ka aasaasay halkan
دين عقالي يسكو قرنك هاي نها هدراوي بان ورنشني عمر هدراوي وحوها راعي ركابو إن وحكم ذا عبد القادر حاجامع ومكتشوغا ويسوغر محام كرا هذاي رقي كالين تويه بفرفعون حركة كسوقاتيها مركا عمر هدراوي حقا تنظيم كي حقا نقوله مجيرو لكن افتادك سنبثل ثارسك ايهن نعقل اينا تشعالي موقتي سوقا نوغجر ايو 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 كم ذا مركا رقا صال حردونا ويسوغ ومركا حردونا مركا وحاو كحرين مركا سبنتي ايه الكاو كحردونا ده واحد هيدون اسمه كبار صاحب نقطة محكمة وحابة يمد بهالكي حكيت ده بتبادل اللي جاي سرتشو قامر كا يا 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 لو حكومة يا ادي لو ادي عمر هذا لو حي شيء جاي ما أنا تها مكا رابر قاعد دبي أنا ما قتشيل كنا ونقول تجي مكا وقرنا كنا مكا ده بنا وراك أي حي شيء جاي ميسكي سين تالي عام كره هذا أي محاضر ربنا هو رأى رومر كبحي أو كصاحب سنيدين أيضا القرآن إيش الرحيس ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير مركا خدود وحي تابني سي إن آن موقت النصارى إيو أما ديك بريب قلبي هذي ريبر من النحريس إيو النف أنا كوهين هذا ضرع عضو تود عضو تشم عضو وحب كي يشنا ده أنا هاي واحد كيف هاي ديسة أنا سن كنا يكون هاي سن تهين عضو كل هاي عضو حنا عضو كل سن عضو ضد ما ضادي بهش هذا كتنا مركا وحي نقدية يسي سدع عشر ذود بهاي وعيد القرآن وكل يسدع عشر ذود عيد القرآن شرحي ذي يوم حين الصومر تاريخ ذي حين الصومر إلى لحدكي حين كوري لحدكي كبعدي عالم الإسلامي ورمبه وحي كل عاي أي مكان مرتا أي مركا كادس وقت يوم بابا محكمة الله قصار عمر هذا الأول وحلا يدي أذى هذا الكلام حتى هذا الكلام لها حتى حكم قرقوش كم يشك تجري وكل شيء يعني هو بين كران عمر هذا الأول إنه هذا الكلام يسوي يدي يوم أنا ورد عجل دي بقى قرطة عمر واحد محكمة الله قط هاي هذا الكلام وعد قال حضرة دكتور لأنه حي السمية عمر صلاة دي مركا نمر فربضنا والله فورك صباح معلمينها أي سدعة عشرة دوليبي لأنه حلا اللي سدعة عشرة دولو كاونتر قوة عشرة ذها سمعيا ومركا دي بريان بميزانية دي كو قيل جرين مقالة دو اي محان كلاي ودي جرين قلو يخار يلا فورا هايو دي نا اي دي عكول بعجرة دي ركول كودو كيسانو مركا دي برنا اليارة بابا كسو حتى ايو ميال فرنو كو قيل ايو عجرة دي كسو قاد جرين اليارة دي وحدة دي هاي دي راي فرفرحون مركا رقاو حالكا لوقا عنا قرنو جي قرنا مركا وحا كو حناين دي انتا صو موقت مدة كو حناين وحا كاقو هريو قرنا يسونا كو حنا شيخ عمر ومحان كلاي شيخ عمر يوسف تري يسونا شيخ حرفها سجيو مركا مو حرين محان كل هذاي محان كل عاشق شغل مو حرين مو عاشق شغل بو عاشق عمر مركا علماء ده عين كاسو إلى هاي كلام سيو تذكر إلى هاي تعلي سيو ده لكن حائر هو محان كل هذاي عندي محان كل هذاي عندي علماء ده عادي كه هاي ده حائر هو مقن هي هاي لكن هي بقى كرامة بقى إلى هاي هي حال كل بقى ولا مركا بروح بعلا حري شق عمر وقالت كلمه برسمي بوها انت ما تقان هلكن جوغي وان شيخ القارك انه شيخ عمر مغالده هرجيس غبيغيده با وها انت دينت عاد بسوق غلي سيده لا يرهدو انا ما هبو لكن دوركي مركا سوقي يالي كما دبابي كرو اني بلا كسو بخداي اني حزبك كسو بخداي ما غراني لكن شيخ عمر روحو للسوق الاف مشار سوق غلي وحل شيخ عمر بريس عاد كريو بريس كا عاد مركا حافظ ولا كرسو مغالده كو دادس دينا مجالد هرجيسا بريسك عضاوة ذكرسي بريسك عضاوة أنتوا عايزين هم مجالد بالمدة هذه بريسك عضا مركاوي في بلا توجن يبالي هذا هاو فار نكني إلا حد كي جارسي سنتها أنت وضدك ملكي كرا مركاوي أبو كوكو صوت شيء كرا يعني أما أبو كوكو صوت ذي كرا مركا ملأ يه أود وضدك كوكس بدو مركا إنه هو سمين الرواية ذا بريس كريا تبنا تهديا حتى لو أردت تدخل تهدي تبني كرا خطر مركا أنسك قبرنا وكابو دو كابو دو دريكا دي نوال الحر شيخ عمر قرنا لقي انتنا عبد الهدراوي عبد القادر حاتام عيا على الحر دي ما هلكا جيلكا وين بي متقنا ايو مركا كو جيل وهاغا كان مركا مركا وحدد عمر سلاد وبلاابي انو دبغل لو سميهو ددك سيده لو دبغليه ايو وخيالها لو قبسنيه هاد جير وحي ان وحي دليرتو لو دغيو ملي جوجيسه وخ دغيستاس ايو مركا هاولاس ها وخ سمينيا مركا مركا دنبو وابو ايمانيا مركا وبرسا كن رغن انتو خيرين ماشي بو ايمانيا هول كيوينا فوقا محان كنا أغونتو لهايد المعالي كوشينا الهاي كسور جيدا مسايد كان علمتان دبقي سيسران كجري هندبا بريقي هورو كجري جيدا غير كوين وغساري كرايدا نوان سيدا نكو بحين جيدا هندبا كجري جيدا كان عصاديالي يوحا مركا دوشو رغنا قادنا مركا كرا ندسين جيدا غير كي وو يميد عمر صلاة ماشي مولوري معا قرد الله يبوري
ولا جوبي ده دمر كده ما فوق هالكي بكرة بحرم غير كلها أولو لكن مركا هروا القاعدة نبي فوقينا مركا تحصل عدد اللي يرضى حب الله من مركا إن أي حوك أي أكلام حاكم هذا يدلكي مركا وحيس ميين أرتا دبات رواد عدد فائدة رواد عدد دبات رواد عدد يو نقالها وحيد حركة كل سنة يدورني وحوك السعود وكي مني يسكون لنا معلمين تدقى بلاش بيكون بيجي ونقول كل شيء يدك كم فرب ذبائح كل شيء ما نقاعد نشيل العدد waxa ka soo baxa cagur ay sidoo kale qaaday dadka waxa lagu rangareeyay hawlaha uu leeyahay maxaan ku raadaa urur ku leeyahay shirarka maktabadaha cid hadii loo diray cid hadii la saacidayo hadii wax la qabanayo guriga kiradiisa hadii wax la iibinayo hadii xaflad la dhigayo marka taa cid kale uu baahnaayay ba may jirin marka odayaashii lacagta bariga hore bixin jireena waa kan u hanjabay xisbigi u hanjabay ee xisbigu markan dambe ee maxaan ku raayna 76 la sameeyay waa kan intuu Cumar Salaadi gurigu yimaadeen ay u caga jugleeyeen iyagina ay dalkaba ka baxeen oo markaa dee baxeen marka fan bay noo ahayd maxaan ku raayna meeshan iyo wada lacag aanan cid walba lacag badan ma noo taala hata markii la xidhmo wada asad soo bishiyeen wada iskuulada gali koray gali ka dambe meesha ka soo baxay taas dhabay noqoto meeshii lacag la'aan ayaa soo baxay faa'iidada kale isa keenta wuxuu noqday iyo gurigaan ma ku fahan gurigii magaalada qof kasto xarakada ku jira gurigiisi xarakadu ugu deeqay in marka haduu caaylad yahay haduu meel kale yahay haduu inay yahayba lagu galo muhaadaraadka marka daantan labada daamood dhinac walba in maxaan ku raadiyay duruusi ay ka socoto waxa la mid noqday masaajidadii masaajidka weyn ee ku sheegayay waa markii ugu horeysay taariikhda kun maxaan ku raadiyay 78kii inantii ugu horeysay Hargeysa aan ku maqalo inay tafsiir akhriyo aya halka la fariistay isagoo kaliya mu ahayn masaajidka ku yaala hadhwana ka dambeeyay waxa dhinciisa kala ya isagana inaan ba halka la fariistay tafsiir ku mareeyay halkan kale lafteeda marka masaajidadii bay hablihi qayb dambe habluu leeyahay bay labadba leeyahay ka weyn qayb dambe duur ku leeyahay halkii ba la fariisteen inaan ba tafsiir dumarkii magaalada marka hadda uu akhriyay soo mataqaan intii horena ku soo abartay halkaas uu gaaray marka xarakada habluhu oo baac goysay saddexdii sanado iyo maxaan ku raahday dhalinyaradu farabadatay marku meeshii xiray Cumar Salaad waxay noqotay in magaalada muftalkii iyo magaalada oo dhanba la gaaro laakiin xagga qaladka kale waxaan ku raadinayaa dhibaatooyinka kale tii waxay noqotay fankii meesha ku socday dibadda anaga cid naga taageeraysa ma naga inkastoo loo ogeeyay oo debel raf loo bargaan loo sheegay wiiri dad baa lacagaha dibadda la idin ka soo diraa rag baa dunida ka dawarsada marka raga ka dawarsanayoon garanaynay raxmar bay u badnaayeen niman aanu xagga dambe ka sheegi doono weeye waxa oran jiray xarakada dalka ka jirto oo dhan ya anaga ayaa maamula oo culimadeedii waxdada anaga leh waa niman aanu abaabannay oo anaga ku xiran waxa si dadka ku akhri jiray marka demay taasina ma jirin oo niman deys ka qowlaysato iska xogsana ayaa anaga shilin dibad nooga iman jiray waxa aanu wad la saayay inta ka qaadna aan ahayn waan ka jiray waa sax aan markii aan u nimaadna hadaba fikirku markuu magaalada Hargeysa iyo markaa ama Soomaaliland u dhaafay magaalada Muqdisho oo kale midna markuu gaaray fikirku goor mu gaaray yaas gaarsiyay waxay ahayd markaas markaa in ololihii waariga ku sheegay dhalinyaradii ugu horeysay ku jiray markaa in 76kii waxa ku qaateen maxaan ku raadahay 76 hatta 76kii qaar baa tagay laakiin qoladii xaalad tagtay 75kii badidooda way dhoofeen dhoofka xoog socday markaa inta aanan u gelin halka aanan u gelin waxaan jecelahay in markaa odayaashu ay ka tageen xarakada ee aan xarakada wali la xiriir waxa shabaab ee saamay furta ay su'aashayna hore ha ay odayaashina markaa deegay qaar loo hanjabay qaar la bedelay oo dalka laga bedelay waxa lagu soo haray Sheikh Cabdiraxmaan Xanaasli oo markaa imaamka ahaa masaajidka Calmataan ninkaas oo qorto soo dhigtay wuxuu wareeray haday googeynayaan haday dilayaan ba ma tagayay ya waan la joogaya suugrimis dadna isagii baan ka dhignay madax maad oo gasho madaxna aan waan noqonayaa madaxna waan noqonayaa idinkuna wataa hawlihiina waan ku karsoonahay ardaydeedii baa tiine laakiin magaca hadii la idin yimaado tee in xana sidaa noo sheekha dhaha aniga inta ahay guuyaan sheekhaas markaa sidii baan u yeelay sheekhi baan markaa markuu sheekh raisigaaga kale tago macallin markaa ah oo tagay isagaa markaa Cumar Xuseen Ciish buu ahaa ninka markii hore madaxweynaha ama jeermaanka xisbiga ahaa markaa markuu isagii tagay sheekhaa in xana sidii ayaa halkaa ku qaatay markuu qaatay deeda sheekhu wuxuu wataa waxaan markaa sameeynay
dhalinyaradii dhoofkiina ugu batay markaas uu dhoofkiina uu farabato de dhalinyaro farban tagtay dhalinyaradii baan tiri kareen inaan dhoofkii ka joojino ragii deenada mid ka ona war dalkayd ugu tagaysay ayadoo qararaysa ninkeed ugu tagay dalka wax ka qabta aduu dowladu way dheereed way dheereed way dheereed markii dambe ragii deeyay ugu 20 iyo 25 meelaha gaar waxna kaga soo haray 4 kaliya ayaa lagu soo haray way wada dhaafay intii kala wada dhaafay marka dalka way dhaafay oo dalkay ka baxay markaa ayagii waa dhalinyaradii odayaashina oo ku xagan kale iyadana lagu hajiyay dhalinyaradina cid iyagu ma hanjabin adee khaliijka oo furan ayaa shaqooyinkii iyo maxaa ka wixii ka bilaabeen oo dayaguna halkii waalidka aan walba day u soo diray tacbeed iyo qaamadii wuxuu halkaasii ka shaqo tagay dad waxa lagu soo harnay afar loo kariyay afartaas waxay ahaayeen maxaa ka Cabdiqaadir Xaajaama oo markaa noogu weynaa intayadan mataqaana meesha ku jirtay isagoo iskuuladii waxaa muu gelin laakiin nin uu iska ganacsado isoo xoogsada ayuu ahaa Cabdiqaadir imkan waa noogu waa jooga waxaa ka mid ahaa maxaa ka raaday Maxamed Xaaji Ibraahim محمد الحاج إبراهيم الأدواء مكا وحجوجا محمد قرية سعودية عربي يقولون إنك أري لياس هاي سومنا مركل وصول نقطة أري كقبل لعبة الحجوجا هاي بو أيو أيو كم ده جيزان دكانة وح كم ده هام عبد الرحمن يوسف بكر سوقي مكبري كده كانوا محمد قرية مركل دمنا علم جم فيزيكس كا إنت ببرتين مركل دمنا بتشلو كل نقطة محمد قرية فول بروفيسور نوكلير فيزيكس كده كم مراي كان كا وح كم ده ها أنيها وح كم ده ها نيل ورين شري ها نكني بكتشوجا حسن عبد السلام شقالي مركان نوقي هرا شن تيادعس ayay meeshii ku soo baxsatay dadashan taydi waxaan sameeyay markaa sheekhiina noo yahay in xana sidii waxaan ku lahayd imaamkiina gudoomiyihii noo yahay ayaa shan taydi meeshii shura aan markaa halka ku sameeyay meeshii shuraas markaa wuxuu ahaa qadiyad kasta oo timaada ila wixii muran baa imaanay waxba imaanay inta dawladdu wala isleenay ah muhaadir ma la qadiyo ma la daayo hawsh way badan tahay in markaa halka lagu dhameeyo markaa simple majority saddex halkay maraan shan baan u nahay yaa ayuu baa la qaadanay hadaan soo waafaqnaa way fiican okay marka kaasa dhisna kaasi marka uu dhisnaa deedna xamar baan tagnay xamar markii aan tagnay waxaan markaa halka ugu tageynaa waxaan ku raadahay in aanu markaa ahayn in shaqadii qaranka halkan ku qaadanay 77 kiiban markaa xamar tagnay oo xarane xarana noo dibiyay anaga intaan xarana ku jiray iyo intii jaamacadda u dhaxeysay ayaanu markaa nimankii ree xamarka markaan sarkeen markaa xamar oo leed waxba jirin oo markaa dam oo 10 sano halkan deer dhalinyarada musaqafiin u yihiin fikirkii u budliyeen ee fikirka islaamiga yaa hantoodiiba ka adagayeen aanay ku haasay ugu adkayn laba wax labadaba dartood waa markii hore dhalinyaradani iskuulada ay galeen iskuulo ma ay wada hayn sidayeen iskuuladii nidaamiga waxay ka baxeen iskuuladii carabiga ahaa ee maxaa ku raay Allaahidi iyo waxaan u caaso kale u badnaa qaar kood xirbay ahaayeen in way ku jireen inaba maxaa ku raay iskuulada ka baxay laakiin saano anagu kulligay caynka waa iskuulada dawladda aan uga baxnay iyagu ambadii ay horo uga baxeen ma ahay ma ahay marka taas mid baa ahayd talabaad ee kale ku jirtaa waxay ahayd way baqareen inuu xurays fara badan oo 76 dadadii la dilay iyo wixii 76 oo xisbigu isaguna maxaa ku ahay hilacsado laga xiray qaar badan iyaga laftooda laga xiray taas way jirtay deedna waan hubaynaa marka waxaan tirgareeyay sidii aan ku sheegay bari aanu inanta Hargeysa ka dayday inay tukato inaanu xabar ka daydayno cid maxaa ku raahday waxan de aan u dhigno la qaata deedna adigu mid mid baan helay ragii waan ku dhacnay waan isku soo dhacnay markaa way isqariyeen markaa ur loorin jiray ahl ayaa markaa xamar ka jira oo qarsoodiya markaa anagu ma ogin laakiin nimankan aanu la hadlayno nala markaa muxaadaraadna sii anaga oo muxaadaraad waxa ku adkaa kutubta saqafada ku adkay ee maxaa ku raahday oo aniga ku sheegayo kutubta saqafada daan waxaan soo wadnay ilaa 72 sugabas ilaa waxaan ka soo laacnay 64 sano aan mutaqaana soo dhameeynay kutubti markaa iyaga waxaan imabay aragba imagaaba ugu horeysaba markaa inaan fahasiino kutubta oo maxaa ku raahday aan u sharaxno ayay noqotay markaa muxaadaraad baan galeynay waxaan ku raay magaalada xamar iyo gudaheeda caynka si aan u wado muxaadaraad dhinacna waxaan leeyahay waruur samaystay markaa anaga uu noo dhisay kaaga 76 iyo 77 kiiba xaqiiqo ku dhisay laakiin iyaga waxaan leeyahay war mid underground uga samaystaa dadkan ka baqanaysa caanka caynkana kutubtiina muxaadaraadkiina dhacbay ka qaadanayaan oo ka noogay dadka markii dambe waabay noo soo dhaceen waxay raahdeen waxaanu nahay ururka ahl la yiraahdo waanu dhisanahay caasimadan deganahay underground kaas aan nahay haye aqoontoodii waan aragnaa intii ku joogta markaa taacaanu galinay yaani aqoon ma gaarayaan dhalinyaradii qooyi ka timid shaqo kumala yaa annagii ma macallimiin oo u dhigayna wax u dhigayna raggaa aan loo wada sheegayo dhan magacyadooda imika caanka ee wada sheegtaa xarakaadku siday u dhihiin wixii dibadda ku maqnaay intii dalka joogtay waxay dhageysanayeen muxaadaraadka iyo kutubta tadqiifka ee maxaan ku raadahay aan ku sheegay muallifiinta waaweyn sayid qutb iyo abu lacal al-madud iyo abu xasan cali xasan nadawi raggaas ay lahaayeen yaa yuusuf al-qar waxaasaanu markaa guryaha guryaha muxaadaraadka ma jiraan
guriga lagu dhimarka tacabirta yaryar ee adadag Soomaad araga isticmaalaya ayaan dowjir in jiro aan ka marka de kitabka wax xasanaya marka dambe deedna iyagina way fahmayaan marka kuwaasaan marka uu kala kuwi marka aanu galay waxay raadeen waxaanu nahay urka waxaanu doonayna haday hadda in aad nagu soo biirtaan oo haseenidu ku soo biira anagu miyaanan macallimiin idin ahay biir sabcanay waxa weeye waxdadii galiya ehel ifaad waxdadii gaacay galiyo baycan la siiyo waliba oo in anaga caasimada joognay yaa anaga deen ugu biira dad oo si reeli waxaan la yaabnay noqotay laakiin saafinimada qalbiga dhexdadu uu ahaa marka ee aan qabyaalad lahayn ee aan bahal lahayn ee aan naxan lahayn anagoo la yaaban waxay nagu noqotay shaq waa nimankani dee innagii baana wax u dhigayn oo dee hogaamina inuu xarakadii baasha ugu aqoon badan waxaanayna leeyihiin nagu soo biire ya maxaanu yaalaa soo garmaysa deeda waan ka fikira xataa waxaan xusanay tii lixdankii markii loo tagay iyaga ee somaliland iyo soomaaliya maskaxdayda uu kusoo waa nimanku dee waa sida masidu buu xadoodooda masid inuu baa nimankii waxna ma garanayaa nagu soo biir inay innagii nagu soo biiraan bay ahayd labada way diiday marka walaalayaan waxaan idinka cusanaynaa baryadii bay bediyeen waa caynkan waa sidan waa sidan waxaanu waryaadhahayn inagoo meeshan qaariib baynu ku nahay intaan waxaa noqon lahayn bal aan la gurin oon ku biirno oon eegno oonaan waanu ku biirnay ya markaa ilaa afar nin baanu ahayn oonu ku joognay markaa halkan kuraaday halkaa xamarqusho ku joognay nin kale aa naga maqnaa cabdilqaadir oo halkan joogay afarteedee saddex hadday gaadhaan sharcigeegu waxa weeye markaa waa soco afarteediiba markaa waa aniga maxaan ku dhahay maxamed xaaji ibraahim ninka la yidhahda maxaan ku dhahdaayay cabdiraxiin soobakor iyo xasan cabdisalaam inteediba markaa waxaan ku seexinay markaa inaanu nimankii aanu heshiis la galoona waayo waanu ku biirnay biirkaa aanu ku biiray markaa bug qaar baashoo dibadda u jooga iyaga oo dee maka iyo madiine iyo meelaha u jooga warkiiba halkii gaadhay taas waxay noqonaysaa iyadoo mid marka dambe wareerka ugu badan dalka gebigiisaba gelinaysa laakiin muddo yaroo kooban bay ahayd muddadii markaanu keenay way iskhilaafeen khilaafka mar dambe aynu ka sheekayn doonaa ay isku khilaafeen ilaa waxaan shan bilood meelaha gaadhay markaa khilaafkooda inuu dhacay dee dowstirool baanu ka samayna waxaanu waryaha anagu kuma jiro marka iyagu ururka ahal ma aha iyagaa imanaya halkan oo dee joogayo caynkaas waa mama yaqaaniin dhalinyaradu moogta laakiin annagii baa afarteedii wey waxay socdamarka dee dhalinyaraduna mama ogo maanu anagu maanu ilaanin oo maanu dee dhalinyarada kuwaanu odhan uru ehel la yidhahda aanu galay haddaanu madaxdiinaya caynka maanu odhan waxaa ogaa un intii majsuurahun baa ogeyd waxaanay socotay muddo shan bilood meelaha gaadhaysa shanta biloodna waxaa kalifaya annaga daacad bay naga ahayd inaanu ku eegno oon dee ku tijaabino oon ku wadno haddii dee soomaali isku raacayso waayo xooga iyo ciidankaba basada baanu islahay dowladda meesha taalay dowlad xoog badan baa ahayd kjbalaayo iyonkaariyo k g b iyonkaariyo ruushi waxbaa joogay dagaalkii 77 meelahaas markaas maraya wali xaggan kale uma wareegin marka cudud waxaanu ka fikiray waa nimankan dee idinkumaydu socon madaxtinimo oo madaxtinimo maydu doonayni soo maaha waxay doonayaan madaxtinimo madaxtinimada siiya si aad ugu dhex badbaada xoogna meeshamadaxtinimada markaanu siinayna waxay isku qaban doonaan maxaan ku dhahday sacuudiga deedna waxaa soo bixi doonaa qolooyinkan islaaxa la bixi doona qayb iyaga kamid oo islaax la baxday waa 78 iyo qayb iyaga kamid oo takfiir la baxday markaa qolana gaaxbagaalayn bay bilaabayaan qolana bahashan kale bilaabayaan iyagoo iyagu gudahooda isku eriya halkaa markay imanaya maan anagu ilaalinay deedna waxaan labadiinna qolobaqolobarnaamijyada dambeynu hadii ilaahay raado inshaallah soo qaadan doonaa waa hagaag aad iyo aad baad umahadsan tahay doctor maxamed insha allah barnaamijkeenii maanta intaas buu inoogu dhan yahay waxaan inoo ballanaa toddobaadka dambe waxaan si xasuusinayaa daawadayaasha in doctorku bugaagta uu qoray qaar ka mid ah ay ku jiraan shirkadda amazon ee iibisa bugaagta internetka laga eegi karo insha allahu tacaala waa inoo iyo toddobaadka dambe kitaabka sheekh saxaar dheemankii haddii lagu dhufto uu kuusoo baxay haddaad tiraahdo dheemankii lagu maamusa meel dheemankiiba haddaad ku qorta googleka waxaa kuu soo baxaya amazon oo kitaabkaa sheekh saxaaq iibinaysa markaa meel kastoo laga iibsan karo markaa qofku adduunka meeshuu joogaba iyagaa uu geynaya iyagoo weliba si fiican standardkii maraykanka ku daabacay sida kutubta maraykanka loo daabaco marka waxay u geyn haduu australia joogo australia ugeyn london haduu joogo london south africa haduu joogo south africa ugu geynaya amazon baa la yidhahaa kitaabkuna waa dheemankii waa
داود يالين تانو حكسو كبقينا برامش كيني دين تيو نلشا إن شاء الله تعالى وإنو تدوات كتنبه تاني يكولاتي دبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.